waxyaabaha dadka ku taageersan ay kugu jecel yihiin ama ay ku sababeeyaan taageeradooda waxaa kamid ah madax banaanida maamul iyo siyaasadda ee waqtigaasi aad ra'iisul wasaaraha ahayd aad samaysay go'aankii aad hay'adaha qaramada midoobay ku weydiisatay inay dalka ku soo laabtaan oo ay gudaha dalka ka shaqeeyaan taageeradaadii ciidamada xoogga dalka iyo inaadan siyaasadda Itoobiya ku dhaweyn dhabahaasi lagugu yaqaanay maxaad ka bedelaysaa maxaadse ku soo kordhinaysaa adduunku waa isu baahan yahay dowlad gaar u istaagnaan karta ma jirto laakiin waa xaqiiqa markaan lahaa qaramada midoobay soomaaliya soo galaan ujeedadeedu waxay ahayd lacagta bilyanka ama 2 bilyan gaaraysa oo nairobi lagu kharashgareeyo in soomaaliya la keeno si dadku ay shaqooyin uga helaan ama kontraadyo uga helaan marka labaadna haddee unku ay muujiyaan soomaaliya inaysan ahayn sida laga dhigaaye aysan lamid ahayd markaa anigu aan joogay afghanistan iyo ciraaq oo aan ogaa inay ka shaqeynayeen marka waxay muuqatay in soomaaliya ay ku khasban yihiin inay soo galaan shaqadii laga rabay inay qabtaan ay ugu soo dhawaadaan dhaqaalahana ay keenaan marka haddee anugu waxaan fiirinayay mar walba aan ka shaqeynayay danta dalka oo anugu markaasaan mas-uul ka ahaa haddana wax iska kee bedela ma jiraan waxaan u taaganahay danta dalka iyo dadka qof walba oo soomaali ahna wax laga rabaa inaysan u arag shaqada inaysan shaqo u arage ay u arkaan wax maaragtay inaysan u arag macnaha waxay ka shaqeysanayaan ay u shaqeeyaan aysan ka shaqeysan macnaha saasaan ka wadaa wax ka weyn inay tahay waxa meeshaa noo yaal wax ka weyn shaqo inay tahay